ayuubkaar loo siga oo fuulxumo ku dhammaatay uu leeyahay maarishaas guursan rabna anigu wuxuu rabaa igadaa dhicinaya anigu waxay malaynayaal xaafadeed aniguba ciyaal xaafadeed uu imanaya ayuubkaar biduusaaye ima dhihi kartan anigu bay biduusaaye ima dhihi kartaan shahwah caan miya walaalayaal caan miya anigu commentigan wuu iwareeriyey dadka qaar waxay rabaan ba iska soo qarayaan socdaal caan miya kulaa socdaal caan miya maxay tahay socdaal ninkii nyaanyurti iyo jiniyaalka heesta u qaadayso maahan waan aqaanaa waa fanaaniinta nyaanyuraha u shaqeeya waa ininkaas socdaal waxba kama qaban karna aniga haddaan soo qabanaya iikaadi anigaaba igu naxsantaa adi maxaa kaa qaldan qofkii rabo in lasoo qabto waa inuu life soo gara aniga sida loo soo qabto ma aqana waa in adi soo qabsata waan kaa qabanaya anigu waan qiirooday maxaa la qiirootay walaal anigu waxa arkay wixii qaldan baan ka qiirooda adigu maxaad aragtay aad la qiirootay walaal waan qiirooday aad soo qortee waan qiirooday kelimadaas anigo keliya isticmaali karo qof kale isticmaalayo ma jiro dadka qaar ma isticmaali karaan waan qiirooday micnaheeda ma garanaysaan waa inaad soo barataan aadiya dadka shaashada garaacitaankeeda way yaraatay walaalyaal zaa-id waa inaad u garaacdaan ay 200,000 one minute ay ku gaartaa walaalyaal aya waan kusoo qabanaya walaal haddaan kusoo qabanaya dadka isoo wacaya lambarkay wuu dabdhacay walaalyaal saad u soo wacaysaan wuu dabdhacay wacitaanka waa inaad ka daysaan anigu lambarkan waa iska bedelaya dadkan lambaradeeda maxay xagay ka keenaan walaalyaal aa walaal anigu lambarkeyga dadka qaar kama qabto maxaa kuu daran walaal khadka ah qadka aad sheegaysa maxay tahay walaal shaashidu justina waa inay 200,000 ku gaartaa walaal anigu sida dadka loo soo qabto ma aqaana walaalyaal midi kale muhiimadayda dadka caanka isku sheegaya daci mukhtaar waa inaad u falow garaysaan daci mukhtaar walaalyaal blease and blease daci mukhtaar ninkan la leeyahay waa inaad gaarsiisaan 400,000 caawa waa iga codsi ninkaas dadka si uu uga haro waa inaad gaarsiisaan caawa 200,000 400,000 waa inaad gaarsiisaan war ninkaas viewska markuu ka damo anigu igu dhegayaa qof kale uu ku dhegayaa aniga waan la yaabay waa sakaliig daci mukhtaar waa sakaliig caadiya daci mukhtaarow adigu sakaliig baa tahay runta markaa kuu sheego sakaliig caadiya baa tahay aa walaal alo shaashida garaaca waa ku maqla walaal ha walaal alo iwaran walaal waa nabad qaba walaal caafimaadka adiya hadda life aan ku jiraa hadda life ka baxo hadda justina waan ka bixinaa insha allah walaal hayo walaal diyaar waa midi kale dhegaysta limosew adigii yaab dj dhahaya dadka kale maxay samaynayaan limosew adigii yaaba dj dhahay walaal dad kale maxay samaynayaan igadaa walaal anigu ma jecli magacaas fartuun gabadhaan la leeyahay ugusoo dhisina anigu ma soo qabto gabadhaas caayibaad ka badatay waalidiinta bay aflagaadaysaa waan ka qaadi walaal waan kusoo qabanayaa iikaadi
قدام كسو قوانية اديت اديت برتومبر بلارك وجمنا ولا ليا اي هاي ديار واي ولا ديار واي حد جست ناو غانا رادينا هنا هنا رادينو انا اسكو دينا ولا ريال اذياد ميديكالا اني والله افكينا كبحان روا ميغا سعوا هاد سعاد واينا دي سوقرتان ميغا سعوا اني قلت لي فينكي وحبكا ماركي سعاد واينا دي سوقرتان ميغا سعوا anigu ifrahma fiyo magac magac qada ay soo qoreysan waa inadiga deesan anigu magacyada qaar afkayga ma galayaan saacad ma ina soo qortaan laba saacad baad uma santay saddex sa live kuma ka baxaya insha Allah waxaan ku jira minadaad kan dhiman 40 daqiiqo aanu maleeynaa aan ku jira 40 daqiiqo ma laba tan shan ma sodon shan daqiiqo aan ku jira live kan ka diban ka baxaya walaal ani wadad ma soo qowanaya aw inaan dad soo qabto live ma soo galin hal qof ba soo qowanayna daci muqtar hadu live ku jiro wa soo qowanaya nin kan daci muqtar leeyahay live hadu ku jiro wa soo qowanaya wa inuu live soo gala hadu live ku jiro wa soo qowanaya anigu dad kale ma soo qowanayo dad kale isku ma soo dhisayo anigu daci muqtar baan u baahanahay ninka isku dhigayo inuu sheekh yahay ama aqoon u leeyahay adiyad somali gamer arka anigu dad iska dhigayo inay ay yihiin baan u baahanahay in live soo qabto su ninkan la leeyahay oo ay dhahayaan daci muqtar oo soo qabanaya telefoonkay uu damay sida loo soo wacay wacitaan anigu dad ma soo qabanaya aw hal qof soo qabanaya ma jiro aw aniga sababta aanu soo qaban way aniga ka deg life key shaashid wayna dadka mobilkayga soo wacay lambarkii waa damisan hadan shidaya wacitaan ka daaya wacitaanka wayna ka deesan bestr batay dj area dib dambe baa soo qortay live ku dhan wax ma soo qoreysid commentiga seen loo xira walaaliyaa ii sheega dadka caanka ayaa yaqaano waa inaad ii sheegtaa commentiga sida loo xirayo waan iska xiraya war dadkan ii soo qorayo dj buusay waa inaan iska celiya si kale ma laha waa inaan iska celiya waan iska celinaya rutan idin sheegaya EJR iyo nefsade baxbay soo qoraya anigu intaas leema dhaw walaaliyan anigu magacaygu waa maxmuud xanad waa magacayga intaas haday dhaafiso anigu jaan isku ma helay inaan kula hadlo ama commentigaaga aan fiiriyo muhiim ma arko ayub karlo muxuu yahay ayub karlo aad leedihiin ayub karlo muxuu yahay ii sheega muxuu yahay ayub karlo waa qaldintii anigu dadka qaar iguma soo dhisi kartaan aad iyo aad haddaan ka baxayaa aad baad umaasantahay walaal aad baad umaasantahay walaalyaa